community acquired infection iyo hospital acquired infection soma hospitalka waxa la yiraahdaa cudurka qofku isagoo markii hore cudur laga daweynayo uu yimaado meesha inuu kala kulmo cudur labaad oo aan tii ahayn lab kan hadda aan joogno waxa uu ka kooban yahay qaybtii medical laboratory-ga qaybtii midwifery-ga qaybtii nursing-ka sidoo kale waxa jira isaguna lab kale oo darisanala ah oo qaybta nafaqada iyo quudinta si gaar ah u khuseeya oo dhameystiran halka ardayda public health-ga oo filtreniye joogta ah ay mar walba ay baxaan maadaama ay saraakiil caafimaad yihiin runtii ardayda shanta qaybood ah waxay jaamacadda gudaheeda ku helaan practical dhameystiran internal practical full ah ay ku helaan inay hooyadu sameeyso waxyaabaha culus inay ka fogaato ee qaadayso isku mid ma aha hooyadu markay uurka leedahay markay caadiga ahayd shaqooyinka muhiimkana ay fadhi ku qabato shaqooyinka ay ka fursan weydo hooyadu waa inay fadhi ku qabato aysan alaab culusna qaadin jimicsi badan sameeyso si fiican isula tacaasho laabkan quruxda badan oo aan isleenahay insha Allah haduu Ilaahay raado ardayda way ka faa'iidi doonaan inta ay joogaan waxaan ugu talagalnay in internal practical-ka uu noqdo mid aad u dhameystiran insha Allah haduu Ilaahay raado hadda waa bilow fiican waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan in aan ku soo kordhin doono space-ka uu ku yaal space-ka weyn qalabka yaal qalabka tiro badan intuu waan rajaynaynaa insha Allah haduu Ilaahay raado arday aad u xeel dheer xirfadaha aqooneed cilmi gaaradda iyo xiitiro koobe xidigaha badda cas baa lagu hubaa maamulaha liyeeya kartiyo hubqaal iyo ku xigeen hal adeeg dhan kasta wadada jira tirsi baa lagu hubaa wabillahi tawfiiq